dadka ku nool wadamada qaar ee dunida si dalkooda ay ugu dalxiisaan waxay ku qaadataa isdiyaarin taasoo ay macquul tahay inay qaadato sannado badan markaad soomaaliya joogto inaad dalxiista kuma jirto wax ka fog inaad go'aansato inaad gurigaaga jiha un uga baxdo dhinacay doontaha noqotee deegaan dalxiiseedka baydhaxan dihnaashaha quruxda dhulka ee dabiiciga ah iyo hawada macaan waa mid ilaah ku manaystay balse waxaan jirin cid ka faa'iidaystay hantida dalxiis ee dalkeenna abaydhaxan muqdisho waxay uga beegan tahay dhinaca koonfureed qiyaas ahaan waxay caasimadda u jirtaa 7 kilomitir waa jasiirad yar waxaa ku lamaansan jasiiradda nimow oo marka labada jasiirad la ysaga gudbayo ciddii aan lahayn aqoon dabaalasha ku qasbaysa inay doon isaga kala goosto labada jasiirad dhexdooda deegaankan waxaa la dhisay 2 qarni ka hor waxaana ku yaala dhismayaal qadiimi ah kuwaasoo laygu sheegay inay imaan jireen barsamaadkii dalxiisayaal ajnabi ah kuna qaadan jiray wakhtiyadooda hawagadiska in ka badan 50 qoys ayaa ku nool jasiiradahan noloshooda waa mid ku xiran wax soo saarka badda waa kuwo ka kalluumaysta jasiiradaha baydhaxan iyo nimow oo isku feeryaan deegaankani ma leh waxbarasho iyo caafimaad midkoodna waxaana ku yaalla 1 dugsi qur-aan kaasoo ku hoos yaal jabal la qoray ardaydana waxay ku dhigtaan qur-aanka marka ugu horeyso meeshaan waxay ahaan jirtay dugsi qur-aan lagu barto aniga hadda da-deen aan jiro yaraantiida ilaa iyo hadda meeshaan aan kusoo waxbartay marka waxay ahayd muddo adiga 9 sano kadib marka haddana waaba kaasaa meeshaan dugsi qur-aankii macalinkii haajiray uu ka tegay ilmihii hadda way kala faracmeen uu inkastoo waalidiintooda aysan helin wax ay cunugi markii dugsiga uu dhiganayo qarashka uu ku bixiyo marka xigtani haddana meel uu ka shaqaynayo ma lahan baddan uu aadaa mar wuu ka soo helaa marna wuu weynaa haddii baddan uu ka soo helo cunugiisa waxbuu u bixi karaa laakiin baddan haddiisan oo waxa ku soo helin meel uu ka shaqaysan haddiisan oo lahayn maxuu cunugiisa oo wax u bixinaa lacag oo ku dhiibaa jasiiraddan waa jasiiradda nimow oo jaar la ah sidaad aragteenba jasiiradda abaydhaxan waxayna ku yaalaan hal aag oo isku mid ah waa deegaan u samaysan qurux dabiiciya waana dhul aad iyo aad u qurux badan waxaa halkaa ku yaalay 7 guri oo ahayd goobaha imaan jireen dadka caddaanka ah ee ka socda waddamada hindiya iyo ingiriiska halkaa saaranahay waa dusha sare ee jasiiradda waxaa naga hooseeya badda waana meel aad u qurux badan oo ku fiican in hawo aad iyo aad u qurux badan laga helo waa hawo dabiiciya waana dhul aad u wanaagsan dadku waxay ku sheegayaan deegaankani inuu ahaa deegaan deegaanada soomaalida ugu caansanaa laakiin haatan waxaa saameeyey waddanka dhibaatooyinka ka dhacay balse haatan xaaladu way degan tahay waxay u baahan tahay halkaas in lagu samaysto maalgelin iyo weliba la dhiirigeliyo oo ah dad ka shaqeeya kalluumaystada jasiiradda waxaa laga isticmaalaa jabalada la qoro laga dhigto kuwo lagu qabowsado marka la jooga nasiinada xilliyada qaarna roobabka ayaa looga okortaa waxayna u samaysan yihiin qaabab u eg guryo la seexdo qofkii arka jabaladan wuxuu isweydiinayaa qaabka loo qoray ee ka dhigay jabalada sida haatan ay u samaysan yihiin jabaladaas niyow anigu aygoo qoranaan meesha kusoo gaaray meesha annaga hadda buundada noo oo biyaha aan ka qaadin cusbada waa ayay ku yaaliin jabaladu jabaladaas markaan weydiiyey taariikh ahaan or jabaladan yaa idinkaa qoray mase sida ilaahay yaa sida isaga abuuray waxay ugu dhaheen niyow dadkii hore oo aa gurya ka dhigtay odayaashaynii hore ayay guryo u ahaa jireen marka odayaashaasaa gacanta ku qoray saasay ii sheegeen yacni ay hoy u ahaa jirta intaysan guryaha ka dhisan meesha waa la qoray jamalka gursi waxbaana lagu qoray yireen markaasaa la hoos gacay oo saas looga dhigtay yacni meel lagu noolaan karo maadaama aan loo soo dalxiis tegin xilligan jasiiradda abaydhaxan dadka degani waxay xoogga saaraan kalluumaysiga badda waxayna u suuq geeyaan kalluunka ay badda ka soo jilaabtaan suuqyada muqdisho maadaama suuq weyn oo kalluunka lagu iibiyo abaydhaxan uusan ku oolin wallaahi kalluumaysiga baddaanaan ka shaqaysanaa mafahmno macnaha baddaanan ka shaqaysanaya macnaha daambiri iyo malalaa yumbi aan kalluumaysanaa wixii kusoo saaranan madiinaan geysanaa madiinaa u gadanaa bandaada marka xilli waxaa jirta oo micnaha oo shabaaga lagu gaado iyo xilli oo waxaa jirta fiilo lagu gaado marka hadda waxaa lagu jiraa xilligii shabaagta marka malaayada socdana waxaa ladhaha daambiri aa ladhaha jeedar yumbi mafahmdaa baddaanintiyaan ka xamaalinaa unuka inta aan joognay deegaankani degenaanta jawga iyo hirarka garaacaya jabalada waa dhawaqa keliya ay maqlayaan dhagahaagu waxaana jira neecaaw aad u qabow oo ahta loogu magacdaray deegaankan sida abaydhaxan magaca waxa ugu baxay
meesha marka hore waxaa deganay saddex oday oo meel jamala oo meesha ku yaala guryo ku maalina jamalkaasay isku hooyo jireen, baddaay ka kaluumaysan jireen. Marka dadka marka uu yimaado oo ama kaluun ka raasay ama ka qaadanay oo meelaha xaafada deegaanka waqtigaas deganay ayaa qofka marka uu yimaado habeenkii wuxuu leeyahay ama galabtiyo kale markii la gaaro toban saac xilliyada wixii ka dambeeya waxaa yimaada qabow saa'ida, markaasa waxaa loo bixiyay abay dhaxan. War xagee ka timid meesha dhaxanta badana ka yimid oo abay dhaxan saas ugu baxday. Marka noloshani oo dadku waxay ku tiirsan tahay badanaaba kulli waa kalluumaysato, waxay ka shaqeysaan badda. Badda wixii ilaahay ka siiyey isaga nool yihiin waxay u iibgeeyaan magaalada ay u qaataan. Noloshani waxay ku tiirsan tahay inta badan kulli boqolkiiba sagaashan waa badda. Inta kale xoogaa wax beeraley oo meelaha fogfog aada xilliga roobka tobanka kale, laakiin majority waa badda. Buundadan waa buundada deegaanka abaydhaxan, waxaa ku nool in ka badan 50 qoys. Haddii qof ay soo wajahdo xaalad nolol xumo ama caafimaadkiisa ay halis u galo, dadka halkan jooga waxaa lagu soo qaadaa nabarkan, waxaa laguga soo gudbaa buundadan, waxayna halis ugu jiraan ay ku dhacaan halkan, waayo buundadu waxay ka samaysan tahay alwaax gacan ku samaysa. Sidaa darteed dadka halkani ku nool waxay wajahayaan khatar ku saabsan buundadan oo ah meelaha ugu badan ay isaga gudbaan marka ay doonayaan inay gudaha u galaan deegaanka abaydhaxan. khataraha ay wajahayaan dadka ku nool jasiiradaha Nimo iyo Abaydhaxan xilliyada ay doonayaan gargaarka caafimaad waxay aadaan deegaanka Jasiira ama magaalada Muqdisho oo in xoogaha u jirta jasiiradda. Mararka qaarna waxaa dhacda iyadoo la gaarsiin bukaanka halkii loogu talagalay inuu u dhinta meesha loo wado oo ku dheeraata. Abaydhaxanna hal masjid ayaa ku yaal, kaasoo dhisan xilli aad u fog. Waqtiyada fasaxyada waxaa deegaankan dadan badnan ay u yimaadaan dalxiis. Wallaahi meeshan dalxiiska waxaa loo yimaadaa maalinta Khamiista iyo Jimcaha ay dadka badan ay yimaadeen ay fasax leeyihiin, kadibna waa ka gudoomaan xaafadoodii aadaan, waxayna u yimaadaan baddan jawigeeda iyo qabowgeeda iyo nadaafadeeda u yimaadaan. Marka ilaahay hadii ku raaco, nolosha dowlado badan waa mid ku tiirsan kobcinta dalxiiska iyo ka faa'iidaysashada dakhliga ka soo gala dalxiiska, balse Soomaaliya sidaas ma aha, waa waddan la dhul dalxiis oo waasax, balse indhaha dadka dunida ma arkaan wax ka badan in dhulkaasi yahay mid halisa. Maxamed Ciise Koona, Goob Joog, Muqdisho.